waxaa maanta si rasmi ah loo dahfuray imtixaanaadka shahaadiga ah ee fasalka 8-aad ee dugsiyada dhexe ee deegaanada dowlad goboleedkeena Shabeelle. Dahfurka imtixaankan oo ku dhawaad ay galayaan 3,000 oo arday oo gebi ahaantood ka kala tirsan gobollada Hiiraan iyo Shabeellada dhexe, waxaana imtixaanka dahfuray wasiirka wasaaradda waxbarashada maamulka Shabeelle. Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Shabeelle, Cabdullaahi Abuukar, ayaa ka hadlay muhiimadda dowlad goboleedkeena Shabeelle uu leeyahay qaadista imtixaanaadka fasalka 8-aad oo markii labaad ay qaadayso wasaaradda waxbarashada Shabeelle. Wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Shabeelle waxay farxad iyo bogaadin u ah inay maanta furayso ama dahfurayso imtixaankii 8-aadka ee dugsiga dhexe. Annagu hadda joogno magaalada madaxda dowlad goboleedka Shabeelle ee Jowhar. Ardayda imtixaanka galaysana ay ku dhadhow yihiin 3,000 oo arday ka galayaan imtixaankaasi dhammaan degmooyinka ku kooban yahay maamul goboleedka Shabeelle. Waxaan u rajaynaynaa ardaydeenna sanad dhan soo halgamayay, soo dadaalayay, macalimiintooda iyo maamulkooda iyo waalidkoodana waxa weyaan ay garab taagnaayeen in Ilaah subxana watacaala u fudo imtixaanka. Maantana waxaan ku fulaynaa halkaas imtixaankii. Cumar Guuxur, Baahinta City, Jowhar.